afar iyo labaatankii sebtembar sannadkii tegey ee laba kun iyo labaatan ayaa si toosa loo daahfuray jaamacadda ummadda soomaaliyeed faraca puntland magaalada baran. xilliga waxaa guddoomiyaha jaamacadda ummadda soomaaliyeed brofesor maxamed axmed jamcaale ka sheegay munaasabaddii daahfurka laanta puntland in loo aqoonsanayo xarunta geolojiga cilmiga dhulka iyo dhagxaanta ee jaamacadda ummadda. waxyaalaha aan rabo hadda inaan idhaahdo waxa waaye, halkan waxay noqon doontaa xarunta geolojiyada Soomaaliya. ardada sanadkan la qaadanayana ardada ugu horeysa waxay noqonayaan ardada geolojiya dhigan doonta hadii la yidhaahdo. laba boqol iyo shan iyo toban arday oo halkan ka bilaabay asaaska waxbarashada jaamacadda, sagaashan ka mid ah ayaa dhigtay kulliyadda cilmiga dhulka geology. waa tiro muujinaysa kulliyadda ardaydu u badan tahay afar halka lagu barto. waa afarta kulliyadooda, kulliyadda waxbarashada Faculty of Education and Social Science, kulliyadda labaad waa kulliyadda daraasaad alislaamiya waluga alcarabiya oo iyadana shareeca iyo luga alcarabiya laba qayboodah. waxaa weheliya kulliyadda science, Faculty of Science, oo departmentiga ama qaybta hadda furan ay tahay qaybtii geologiga oo runtii halka ardaydu u badan tahay ah. kulliyadda afraad waxa weeyaan waa Faculty of Health Science ama culumta caafimaadka. cumar sheekh mubaarak waxa uu ka mid yahay ardaydii ugu horreysay ee ka baxday jaamacadda ummadda soomaaliyeed xarunta muqdisho kadib burburkii dalka markii dib loo furay laba kun iyo afar iyo toban. hadda waa madaxa xafiiska arrimaha ardayda ee jaamacadda ummadda soomaaliyeed faraca puntland magaaladan baran. ardada imtixaanka u fadhiisatay sanad dugsiyeedkan waxay ka koobnaayeen laba boqol iyo soddon iyo sagaal arday oo ka kala yimid dhammaan qaybaha kala duwan ee goboladan, sool, sanaag, bari, togdheer, mudug, nugaal. imtixaankii waxaa kusoo gudbay arday gaadhaysa laba boqol iyo shan iyo toban arday ee haddana fadhiya semester zero ama foundation. jaamacaddan oo markii hore la oran jiray maakhir toban sano ka hor ayaa bulshada deegaan ku dhismayaasha ku hirgeliyeen iskaa wax u qabso, laakiin dhaqaale kuweyday ugu deeqday puntland oo toban milyan ah, afar ka mid ah ayaa lagu dhisay dhismayaasha cusub. cabdiraxmaan jaamac maxamed oo geolojiga dhigta waxa uu ii sheegay in uu dugsiga sare ka dhammeeyey magaalada burco ee gobolka togdheer, halka ikraan cawad cabdiraxmaan oo dhigata kulliyadda waxbarashaduna ay ka soo baxday iskuul ku yaal magaalada boosaaso. sababta markaa ii keentay inaan jaamacaddu aad igu dhowdahay distance ahaan iyo in fakultiga aan baranayo aan dalka laga helin, taasaa kaliiftay markaa inaan jaamacadda soo aado. jaamacadda keliya weli aan arkay lix saacadood adoo subaxii markaad soo gashid ilaa labada maalin maalin baanu ka baxnaa. intaa macalinka laba saaco kasta macalin baa taagan, macalinka taagan labada saac maxay ahayday, wuxuu wadaa sharax buu wadaa. agaasimaha jaamacadda laantan puntland caydarus axmed faarax waxa uu noo sheegay in sida ardaydu uga timi gobollada kala duwan ee dalka shaqaduna u ahayd mid u furan soomaali kasta oo buuxiya shuruudaha ku xiran shaqada uu u tartamayo. fursado fara badan ayaa dadka uga furmay, mid shaqo hadday tahay oo loo siman yahay, barayaashii baa meel walba ka yimi, hadday koonfur tahay, hadday waqooyi tahay, hadday bari tahay, gobolladii soomaaliyeed oo dhan iyo sideedii soomaaliyeed oo dhan isaga yimi, oo qof walba uu soo abligareeyey iyadoo hanaanka dariiqa maraya oo maanta ay ka howlgelayaan oo ay ka shaqo gelayaan halkan. waa guul weyn, waxaan leenahay intii ka shaqaysay, intii usoo howlgashay, nidaamkaa muddada dheer soo socday aan uga mahadcelinaynaa dowladda Soomaaliyeed, dowladda Puntland. inkastoo dhismayaal wacan oo afar qayboodah ka dhisan yihiin jaamacadda, haddana ma dhiraysna dhulka in la cagaarshana waxa ay u suurageli weyday dhismahan ku kacay afarta milyan oo aan ceel wadan. haamo ayaa u yaalla waaweyn oo biyaha wax weyn lagu dalaco, waa weel biyo lagu shubtaa, kosti badan iyo kharaj badan bay runtii kooskaraysaa jaamacadda, ay taklifo badan bay ku tahay, waana weel wax kugu jiraan oo ma kaafiyayso baahidii, waa wax mar walba go'aya. laakiin baahida waxay kala mid tahay xagga biyaha yaraanta magaalada, sidaad hore u aragteen oo horeysa usoo qaadeen, haddii magaaladu biyo hesho jaamacaddana biyo u helaysaa. maamulka sare ee jaamacaddu waxa uu fagaarihii lagu daahfurayay laantan ka sheegay in jaamacaddu aysan weli ku wada filayn buuxinta baahiyaha jaamacadda oo biyuhu kow ka yihiin. jaamacadda ummaddu waxay la dhalatay waddan aan weli dhaqaalihiisu uusan dhulka ka kicin, marka uun dalku siduu yahay unbay ahaan iyaduna. haddana dadaalka ugu badan waxaan gelinaynaa, ilaa hadda waxaan xamar kuhaynaa shan kun, in shan kun oo kalena meeshaan ay timaado ayaa dadaalka u badan gelinaynaa. ilaahayna waa nagu garab galaa insha allahu tacaala. agaasimaha jaamacadda ummadda soomaaliyeed faraca puntlandna waxa uu bulshada u sheegay inay weli u furan tahay ka qayb qaadashada buuxinta baahiyaha aasaasiga ah. caqabadaha waxaa ka mid ah
jaamacaddu saad aragteen magaalada way ka soo yara fog tahay xoogaa xagga gaadiidka inkastoo tagsiya jiraan weli jaamacaddu male basaskii ardayda qaadaya waa bilow broseskeedi waa lagu jiraa insha allah bulshadana way u furan tahay dowladihii way u furan tahay cid alla cidig hay-adaha way u furan tahay ciddii barnaamijka ka qeyb inay keenaan waa jaamacad bilaasho oo deris la ah buuraha cagaaran oo la aaminsan yahay in macdantu ceegaagto calmadow kuna taal magaalo cimiladeedu cajiib tahay oo uu ku soo jahaysan yahay jidka ugu dheer kuwa hadda socda ee bulshada puntland isku tashiga ku dhisayso eldaahir cerigaabo oo 7 kilomitir ugu horreysay la saaray laami maxamed xasan dhalo warbaahinta dirjir magaalada baran